بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. والله حقيقة صباحي دن أدين سلام يا حواي وولك مسلح لي. وحاتري أرمي بدن أو ميديا على حصادة أو هذا شلي يمانت أدو دحقو حياة. بس أنا حقيقة دي الأوجين أخر بس لوردي غايو حواي هرتا ويجي حقيقة إن شلي تو أشيل أودعي إن شل كاسي قدر به حواي horta dadku waxay isku haystaan ay dhahayaan dad badan oo xajir macnihii ilm gaariga waxaa saaraa sharmi iyo maslaxa iyo asxaab kale oo maslaxa daawac soo gaaray qaar waxay dhahayaan sharmi daawac la soo gaaray qaarna waxay adigu kolba sidaa loo sheegayaa arrinkaas waxa waay laakiin arrinka hadii xaqiiqada aan idin sheego waxa weeye aniga maslax mideeyo ahaan horta gaariga ma saarnayn anigu gaariga ma saarnayn markii ay baxayeen aan hawl kale ku jiray oo aan xalinayay balse si waxaan walaalkay sharma iyo asxaabtu garmisiinta kulli markaa dadka asxaabihiin way israacaan way ishaab magaalada iska soo dalxiis tagaan gaariga lixii ku saarnaayeen afar wiil iyo laba gabdhood qadar ilaahayna waa dhacay oo shilkaasna dee waxaa weeye mid loo kasayna ma ahayn oo dee ilaahay amarkiisa ayay ku timid waxaa waaye qofka bini'aadamkana hadduu waqtigiisa dhammaado amma oo ilaahay damco inuu wax gaarsiiyo cid ka horeysay karta habeenkaasi ma jirto waxa waaye xalka iyada ah waxa waaye dhacday in uu gaariga gudoomay gabadha gaariga aan ku geeriyootay allahu naxariista ilaahay ehelkaygana awa dhigo samariyo iimaana siiyo naxariistii jannana ha ka waraabiyo gabadha waxaa halis ku gashay gaarigu markuu gadoomayay dhinac daqadir gabadhu markuu gaariga gadoomayay markii gaarigu sii dhacayay ayaa waxaa dhacday inay daqadii furantay daqadii markay furantay ayay gabadha dhinaca daqadii ka dhacday laamigiina ayay ku dhacday saasiyadu wax u soo gaareen ayay ku geeriyootay shantii kale ee saarnayd gaarigii may ka dhex bixin gaarigii dadka ku jiray waxba may gaarin sharmaalka cabdinaasir waxa weeye isagana waxma soo gaarin oo uu noo qabaa alxamdulilah wax garaaf soo gaadhay ma jiro macalinkii gaariga la saarnaa way wada caafimaad qabaan alxamdulillah waaye gabadha kaliyaatay ayaa wax ku noqotay oo naga geeriyootay waxaana leeyahay qadar way dhacdaa allah u naxariisto ehelkaygana sameeyo imaana ka siiyo waxaa waaye arrinka kale leeyahay saar idinku sheegada anigu gaariga maan saarnayn waxba ima soo gaarin alxamdulillah waa nacad qaba waana caafimaad qaba laakiin xoogaha inkastoo ay soo gaarto shoog iyo naxdin oo hadda ilaa iyo hadda igu jira waxaa waaye sidoo kale alxamdulillah waaye arrinka kale leeyahay sharma xabsiga ku jiraana waxaa waaye dee qatar baa dhacay oo qofka bini'aadanka ama fanaan ahaado ama madaxweyne ahaado ama wasiir ahaado waxaa waaye hadduu shil dhaco qofka bini'aadanka waa la xisaabtamaya arrinkaasoo sharmana muxuu ugu xayiran yahay wax qadana maaha dee gabadhana reer ma kasoo jeedaayo dad baa dhalay isagamade dad baa dhalay oo reer ma kasoo jeeda waxaa arrinkiina si wanaagsan loogu xaliyay waa la saab kartay gabadhiga alxamdulillah waa la aasay gabadhna waa soo aasnay labadii reerorna way wada hadleen waana saf karteen in la heshiiyey oo magtidii gabadha la bixiyo yaa saf kartay wax dhibaato meesha ka jirana ma jiraan soomaaliya waxaan idin leeyahay qofka bini'aadanka markay dib kusoo gaadho sharaf iyo sumcad waxaynu ku lahayn qofka la alkaaya ama cadowga la hanoqdo marka ay dhibaato ku dhacdo in loo naxariisto macnaheedi loo duceeyo yaanu nagu sharaf lahayn oo lagu yaqaanay dad soomaali nahay in la boomboniyo oo been iyo politik in lagu raadiyo fiis laga raadiyo oo lacag lagu raadiyo qof inaga baxay oo loo qaalay noo ah waxa weeye arrin aada foolxun weeye waxaan soomaalina u sheegayaa walaalahay wuxuu dhacay u dhacay arrinkaa yaa la sii boombonin oo yaan wax lagu sii tirtirin qof baa inaga baxay inaynu u ducayno oonu quraan marino ayaa laynooga baahan yahay maaha in aanu anagu ka faa'iidaysano qofka dhibaatada soo gaadhay oon micnihii u adeegsano inaan ku ataagno ama sumcada kaogeyno waxaa waaye midda kale horta sharmaake aniga de saaxiibo kaliya maa wada dootiin waa qof aniga walaal ah iyo walaal ii noqday oo walaal qaali aynu wada nahay soomaaliya shalay sharmaake markaan jabuuti wada aadaynay in jabuuti u wadaayay wax macnaheeda qabiil ama qabyaalad oo dhex socota ma ahayn ee wax horumar inoo soo kordhay
هيد إنه كله فرح سنين عند تركي ولا لهنا يتوتي أنا أنا يعني هي تركي تركني لبعض كسوري إنه سمعتي يقرح لي يا صوبان دينه ما دام أساس أنا جي شرمت أنا يا لي واحد كوجي في سوق يعني هدي مرة بعدين شو تذكر عليهم ده مثلا هي قرحني عند ده الشعب كله يسوي شيء إن إنه حق على يدنا إنه كل حرين أنا مرة ربي سمع لي له إن شاء الله إنه أنا أنا قرح سنة أنا دلني تاني جيت كنا بعد سوا عينا إن راحيد وحنو في سوق يعني مركز ساجي بس ولا معنو إن أنا لا مركز أنا بطلع سوا أنا أنا دلكي كسوري أنا قرح سنة وحكي لي ما هين كل دي دك أقل كصاحب كوي فهمي أريك أنا ناس كل لودي كفر كل دي باين أنا تنوي نو قرح سنة إن أنا بتشبل إن أنا خاتم استد معي إن إنه أنا تشجع إن إنه أنا سمالي لأن إنت بقى نروح إحنا نروح هذون إن أنت كنا على وقت القادم ما أنت يو وناعج سد أرجو لا بس أتخرج توح ما بدك يكون غنيا هذا دوح بناك اللي تكون غنيا يكون غنيا حد يعرف ما خرجت نقدر أبي روح ما بيكون غنيا ما كان إن شاء الله حال أبن دي سلام يا أرجو ساسو كتيرة ساسو نوتيرة سودعي إن شاء الله ربنا دمعنا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.